gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland mudane Jamaal Caydiid baan soo dhawayn doonaa. As-salaatu wa salaamu ala ashraf al-mursaleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, xubnaha saddexda goleh, wasiirada iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxda kalaba, xubnaha ganacsatada, guddida culimada iyo ganacsatada, iyo culimada dhammaantiina, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Tabarka labaad waxa aynu isugu nimi caawa kulankeenni daaran yahay masiibadii ka dhacday suuqii waaheen ee ogeydeen dhibaatadii uu geystay. Inkasta oo aanay nafi nagaga bixin, haddana xoolihii ummadda reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliyaba iyo shanta meelood ee Soomaalidu degtaba xoolaheedu wixii waanba baxayay, waxay naga iibsanayeenba way yaaleen. Qadarka lagu qiyaasayna waa ogtihiino, waan filayaa inay ka badan karto ilaa 2 bilyan. Murugada iyo xanuunkaas soo gaaray walaaladeen intii ku waxyeelowday ayaynu la wadaagaynaa, oo ay ka mid tahay tani muxuu ahaa tacsida aynu ka tacsiyadeenno ciddii wax gaadhin lahay samareyima ka siiyo dhibtii gaadhin lahay ugu cawid noqo. Walaalayaal, ganacsatada caawa halkan isugu timi, oo runtii doorka ay ku leeyihiin Soomaaliland haddii ay tahay cashuur bixinta iyo haddii ay tahay marka ay wax dhacaanba doorka ay ka qaataan oo aynu ku caannahay baa ka mid tahay sida aynu isugu nimi, oo aan rajaynayo in aynu ka qayb qaadan doono. Guddidayada kale heer qaran waxaa hadli doonaa maayarka oo isagu balbalaarin doona qorshayaasha wixii qabsoomaya waxa soo socda. Waxaan furayaa un oon ugu mahadnaqayaa un kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen, aada iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu caawa halkan kaga kici doono guul aynu u tarnay walaaladeen ku waxyeelloobay masiibadii halkaa ka dhacday. Aada iyo aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.